kulankan oo ahaa mid ballaaran ayaa waxa lagu soo dhaweeyay ismada ka yimid magaalada La Sacaanood ee maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya munaasabadan oo ahayd mid heerkeedu sareeyo ayaa waxa soo agaasimay wax garad ka yana wadoonada beesha Muddulood iyada oo ay ka soo qayb galeen xilibaano gudoomiye ku xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya siyaasiyiin aqoonyahanno ismo wax garad iyo marti sharaf kale ugaas maxamuud ali ugaas iyo wax garadkii kale ee koonfurta Soomaaliya oo kulanka dahfuray ayaa soo dhaweeyay wax garadka ka yimid La Sacaanood muhiimada goosha waa la sheegay iyadaana isfasireeso dadka muxtarimiinta ee goosha loo dhigay waa fadhiyaan waxay kaliya u furan tahay siyaasad u mataale dhaqan u taala soo dhawaada kaliya walaalheen aan dhahno wixii aadan mudnaynina iyo maqaayadaha iyo meelaha aan dadkan magacooda ku habooneyn oo liin geeyay iyo waxaan idin qalbin oo mustawihiin ahayna akhyaartii horan la qaba oo wax kasta oo nahaba mustawihi iyo waxaad mudneedeen ma sameynin laakiin waxaan hubnaa inaan jecelnaa kaliya taasa niid wanaagsan inaan ahayna bas waxaan niid ahayna marka soo dhawaada mar kale wasiirka isgaarsiinta boostada iyo tiknoolajiyada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu kaga mahadceliyay beelaha Muddulood kulanka qada sharafta ah oo ay u sameeyeen ismada ka yimid magaalada La Sacaanood ee dhawaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho baa wuxuu mahadnaqay soo dhaweeyay qaraar ka soo baxay qaramada midoobay xalay ee ka hadlayay mashaakiraadka ka jira sool iyo sanaaq iyo cayn waa soo dhaweeyeen laakiin waxaan rabaa inaan la wadaago go-aanka ay UN tu qaatay waxaa ka horreeyay oo saldhig u ah go-aankii dowladdu qaatay ee ka qaatay arrimaha ka socda gobollada aad iyo aad baad u mahadsan tihiin waa aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaa saasoo kale garaad jaamac iyo waxgaradkii SEC ee ka hadlay qada sharafta ayaa u mahadceliyay nabadoonnada Soomaaliyeed ee soo dhaweynta u sameeyey waxaan ka mahadnaqayaa oo ka mahadcelinayaa sidii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd ee gobonimada ahayd ee Soomaalinimada ahayd ee walaaltinimada ahayd ee ehelka ahayd ee sharafta lahayd ee aad noogu soo dhaweyseen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ee ay idinku kala harin haddii salaadiin tahay dowba baa la yiri iyo haddii ay cuqaal tahay iyo haddii ay siyaasiyiin tahay iyo haddii ay wasiirad tahay iyo haddii xildhibaan tahay iyo haddii arrimaha bulshada oo dhan ay tahay aad airportka sida qiimaha badan waqtiga dheerna u taagnay idin noogu soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa aad baan uga mahadcelinaynaa cidii soo agaasintay oo ugu horreeya ugaas maxamuud cali ugaas cabdulle iyo duubabka kale ee dhaqanka Muddulood oo halkan nagu soo dhaweeyey waxaan runtii dhinaca ayagana aan mataqaanay qiimo weyn noogu fadhida sida uu sheegay garaadkaygu soo dhaweyntii qiimaha lahayd ilaa maalintii aanu nimi ilaa iyo maanta aysan kala go'in soo dhaweyntii reer Muqdisho ay noo sameeyeen ugu dambeyn kulanka qada sharafta waxaa hadal kooban iyo duco ku soo xiray imaamka beelaha Muddulood imaam maxamed yuusuf wixii talada oo toofiiqan alheedan waafajiyo soomaalida kaleentana muraadkeeda alle hasaal walaalkana alle sumciyo dagaal ma fiicna dagaalka waxaan leenahay ilaahay waxaan idinka baryaynaa dagaalka in alle joojiyo ilaaha joojin kara shaydaana aad dabada ka jafaayo ilaahay uu ka adkaaw waaba ka adag tahay ciddaas iyo muslimiinta kaloo dagaalamaysa dagaalkooda jooji annakana kuwa ku sharaf dheh sheegta allah naga dhigo jidkana ilaahay idinkiis allah idin dhib yareeyo waana idin ammaanaynaa iyakana waa ammaanaynaa laakiin waxaan idinka rabnaa waa heshiin inaad tiraahiin oo si nabada dalkiina aan ku wada nimada kulli oo dhan saad ahaa jirtana aad ahaatiin zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho